جيلو دردار ويي دردار كرة الماء ويي تلمان ترى طريق ويي أو طريق الدين ويي أو دين تفهم ويي فهم كرة دستور ويي دبر جوي حما هو ضد كون حير بكرة مارين وجدي بقى جو دو ما رهن حوج آن وذديق كاري كارين بنشو ودر دلنا ليت وحنو قدن شيء ذا دون شيء ما رهن روحي دنيا بإن أمشين روح كدور سخيو ودكتاتور دور كو كدود سيو حقوق ودر أي كو كرة دم بين ليت waxaan uga dan jeedaa shalay iyo durraataba dadaalkaad lahayd ee dadka reer Jabuuti iyo Soomaali deeqeen dugsanayna joogeen waa door aad leedo ku galay diwaankee dib midkii u cunaeen daadoomin haw noqon maskii daaqay ubadkii dumdhowrkiisa noqon lah waxaan uga dan jeedaa doqonnima sideedaba waa nin saaran doono haddaan darawalkeed noqon waan daloolin yiri oo damiirkiisu garanayn horta adigu haystirin oo isdayso oo guul waa dareen xisaabtama sideeda dhanba guusha dhan lagu sheegayo waa dareen xisaabtama adna doorka maanta dadkaad maamulaysaad kula doortamaysaa dan inteed u qabato deeqdii ilaaheed oo ahayd addoon dumani waa dangaarsanaysaa yacni haddii uu qofka bini-aadmiga wax qabto waxa uu qabtay in lagu waafajiyaaba ka horreysay markii ugu horreysayba inaad hogaamiye noqoto waxaa kasii horreysay in horta allaba uu qadaray inuu hogaankii uu kuu dhiibo at the same time waxay isku qaadan adigu inaad yacni wax qabatay ee u qaado waxaan allah dee sameeyo alxamdulilah that's why uu qofka bini aadmigaana markaa uu ku eed la aadaa adna doorkan maanta dadkaad maamulaysaad kula doortamaysaa dan inteed u qabato deeqdii ilaaheed u ahayd addoon dumay baad dangaarsanaysaa guuli isku siinaysaa waxaan uga dan jeedaa han siyaada doono xamdi waayey dabadii wuu dabeecad beelaa sababtoo adee wixii uu soo waayaya maxaa yeelay dayn aan daa'iman dhammaan oo ducna loola siman yuu isdul saaray oo ceeb waa xoog dadkii aad ku difaacilayd aad ku disho waxaa huban haddii uu dagaal dhaco kan ku diiday baa saxan waayo dowladka sawdi ciidankii waxay leedahay inay dadkeeda ku difaacda loo sameeya hankuna marka haddaad siyaada doon sida siyaada alxamdulillah baa lagu helaa ilahay uu noo sheegay kitaabkiisa qur-aanka la in shakartum laazidannakum waxaad qabatay markaad ku shukrido ee kuu qabsoomay siyaada iyadaaba imanaysaba oo dirir colaadeed abiidaba waxaa duma ku darsoo dhibkii dhaca hinaasaa u dhow ehe waayo haddaad dee ku darsato qofkii kalena wuxuu isaguna hinaasaa dee qabanaya ma annama ku darsada markaygu lasoo calaqan yahay hinaasaa u dhow ehe dalka iyo dadkaaga iyo deris iyo walaalnimo haddii aad daryeel iyo damqashaba u haysood islahayd ha daayicin darka ceelka kii ay bulshadiisu doortaan u baneedo weeyow yacni soomaalidu naftirkeedu de jamhuuriyadda jabuuti aad bay ugu tirsan tahay darka ceelka kii ay bulshadiisu doortaan u baneedo weeyow oo hadduu ka dooro dee kaa la doorta yacni oo hadduu ka dooruu dalooladii bannaanaa daardaarsho waa guul uu u yahay dugsiyihii kuu daacadaa shalay oo waa nin wanaagsan waa intii shalay daacadda kuu ahayd ee adnahaad u dhimanaysay una daalaysay daraaddood haddii uu ka daro oo kasii rido dalluumana kii loo darsaday noqo oo yaanan kama dege loo doorin magicii taariikhda duugga kugu daabacnaan la waana dhab ahaan taariikh aad xaq iyo garba aad u leedahay inkastoo bini aadmi uu bini aadmi kale ka mutaysta ammaanna alxamdu lilah ilaahay uu ku siiyey waxaan uga dan jeedaa in la kala dambeeyo qofka duur lahaaday raja doogsataayo roob aan diraac iyo dayr iyo lahayn xays dadba darad ma beerteen oo daara dhaadheer dad magaalo joogaba biri kama dangiigsheen oo cadceed dushaa sare duhur iyo habeenaba tiri waan ka daarnaan siday doontay maahee ballandii dambe u taal waxaan uga dan jeedaa dibdhac weeyii quustuye dumarkiiyo raggii aad u dadaal lahayd yayn daacad gabina geellow dakaniya ha guran eed aad ka daahir noqon lahayd isma odhan dad nabad yaal dumi ee waxaan ahay nin u diidan hoygu deganaa diktoorkii daweynayay olol oo waxaan ahay danaane lagu diirsay iyo waana hubaal.